maayirka caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Soolteeko ayaa munaasabad hali mashrafeed ah ugu sameeyay hotel guuleed ee magaalada Hargeysa odayaal ka socda gobolkaasi Sanaag. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen Salaadeen Uqaal Waxgarad iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyn waxa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah Salaadeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa hali mashrafeedan maayirka inagu maamusay maayir Soolteeko ayaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, waana waajib ku saarnaa maadaama aynu abti nahay dee deegaankii rasmiga ahaa inaynu casuumadda u badanno oo aynu martida inagu u badanno maadaama la joogo waxay dhacday ciidankii Hargeysa. Waa marinkaagii baad martay, waa ku soo dhowdiina, waa meeshiinii baad joogtaa. Sal iyo asal iyo aasaasna waa kuleed. Waxaan mahad u celinayaa meeyarka caasimadda ee caasimaddan u sameeyey odayaasha Sanaag bari. Maayirku maanta uguma horeysay, intii horeba waa ina dhex cararaayay. Awal mara soo dhaweyntii ugu horeysay kaalin muglo miisaanluu ka geystay. Xil weyn baad gudatay oo waajibkaagii ah, waa caasimaddii baad u tahay duqii magaalada. Anugu idin soo dhaweyn maayo, idin odhan maayo soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay gurigiinnii baad joogtaan, caasimaddii baad timaadeen, waa caasimaddeennii, waa wax la wada leeyahay. Marti dhexaadka waxaan mahad celinayaa maayarka oo si qurux badan sida horeba u sheegteen casumadaha waxay ka mid tahay casumadii hore, laakiin waxay kaga duwan tahay shacabka la shiraysa. Waa casumadii madaxweynaha, casumadii ku xigtay weeye. Salaadiintaasi ka socotay gobolka Sanaag ayaa waxay u mahad celiyeen maayirka caasimada Hargeysa oo hadimo sharafeedkani u sameeyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa Cabdiraxmaan Soolteeko. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa lagu raagay anigu badin maayo, laba qodob baan yari taabanayaa. Tii Suldaanka buut halka ka hadlay oo lahaa ciidankiiyu bay joogaane hore hawsii socdeen. Aad baad ugu mahadsan tahay, laakiin xero warsan geli ama beesha barigu waa isku mid meeshii ay joogaan. Waana dad Soomaalilaano marti maaha, horena ciidamadu way joogeen oo dee ciidaba meeshaabaa joogay. Waa dareensannahay inay dee dhulku dhul Soomaalilaan yihiin. Taana waxa weeye aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Suldaankan waxaa leenahay barigaanu kugu casunay, bal horta dhulka soo arag mar haddaad suldaankii kuu tahay. Gabagabadii maayirka caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Soolteeko ayaa ka hadlay hadimo sharafeedkani isagoo hadalka ku soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenkii hore ee Soomaaliland. Maantii ummaddu waxay idin soo dhaweynaysay goboladoodii oo ka maqan, cid Soomaaliland ka maqan maaha, oo goboladoodii oo ka maqan. Soo dhaweyntaas bay tanna maanta ka mid tahay. Anugu waxaan u kacay inaan idhaahdo Salaadiintii ahankay ka hadleen waanu aqbalay, waana naga diyaar. Kelmadda munaasabadana waxaa odhan doonaa madaxweyne ku xigeenkii hore, anigana odagayga khaaska ah Cabdiraxmaan oo Cali Faarax. Waxaan salaan gaara u fidinayaa wafdiga culus ee madax dhaqameedyada aqoonyahanada ee ka yimid gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay Allah idin nabadgeliyo, ninanku minankiinnii waaye, ilaahay wax ka baryay inaanay noqotkani kii ugu dambeeya noqon mayse, wuu sii socon doonaa siyaaradu. Xagga iyagana laydinkiibaa yimiwan odhan mayne waa in laga tagaayo oo laydin yimaadaa oo laga war doonaa dhulka oo lasoo eegaa oo lasoo arkaa. Insha allah waddaduna way dhammaan doontaa oo isku socodku u sahlanaan doonaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada wada lahaanshaha Soomaaliland midnimadeenna intuba waxay ku jirtaa horumarkeeda iyo nabadgelyadeedu wuxuu ku jiraa isku xidhnaanteenna. Xamse Jaamac Xuseen, Star TV, Hargeysa.